waftigii xukuumadda Soomaaliland ee nabadeynta u joogay gobolka Sanaa gaar ahaan degmada Cilifin ayaa deegaanka Kalshiikh oo ka tirsan Cilifin ku soo dhaweeyay jabhada dhawaan lagaga dhawaaqay buuraleyda Siraadley oo la baxday Xaqdoon. Jabhadaasi oo hadda dib ula midoobaysa xukuumadda Soomaaliland ayaa ugu horeynba waayeelka waxgaradka iyo dhalinyaradii jabhadaasi ku dhawaaqday waxay dhawaajiyeen isla markaasina sheegeen inay nabadda u taagan yihiin. Waxaan noo farxad ah haddaanu nahay deegaanka Kalshiikh wadahadalkii lala galay jabhada ee markii horena odayaashu la galeen, markii dambena wasiirada ay la galeen, maantana halka kan xafladda lagu qabanaya ay tahay ujeeddadeedu jabhadii oo ku soo noqotay qaranka Soomaaliland. Anigoo ku hadlaya afkii odayaasha dhexdhexaadiyeyaasha ee ka hawlgalay inay xafladdani dhacdo maanta, ilaahayna u aqbalay, waxaan mahadcelinayaa. Waxyaalan aanay jirin aanu geysanay annagoo dalka u turayna xukuumadda ee u turaysay aanu wada hadal maanta sunnay xaflad inaan ku dhammaysanno wada hadalkayagii ayaa noo bilaabanta wixii noo harayna aanu xaasxaasiyadi fadhi dambe isugu laaban doono. Waxaanu isku soo harfaraysanay si nabadqaba, waanu wada hadalnay, waanu la is afgaranay, nabad baanu iska afgaranay. Talabaad, alxamdulilah maanta annagoo nabad qabna, qarankuna nabad qaba, aanu dhibaato noo geysan, adina aanan cid waxba ugu oo soo dhaweynaa dhalinyaradii bedelay fikirkoodii ay ku dhawaaqeen markii hore ahaa dagaal u bedelay nabadgelyo iyo dhisme iyo geesta kalena bada saabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Cilifin iyo weliba wafdigii xukuumadda Soomaaliland ee nabadeynta u joogay Cilifin oo ka koobnaa tiro wasiiro ah iyo la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliland oo si wada jira halkaas uga hadlay waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay, waxayna u mahadceliyeen dhalinyaradan garatay inay qarankooda dib ugu soo noqdaan. aad bay umahadsan yihiin, aad bay u amaanan yihiin. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda maha qof aan cadhoonin, ee damiirba ma leh, mana aha ummaddayda midaan ka soo noqonay. Mar hadday noo soo noqdeen waa nimadeennii, waxba nagama leh, waxba kama lihin, waa ilaahay mahadii. Sidaa ay ballan qaadeenna inay fuliyaan waa looga fadhiyaa. Talinaysa ma aha inunbaa dadkana wada matasha lagumala sheegtay sideeda guud hub iyo iska celin waxaad sheeganayso. Nimankan iyagu waaba xaroodeeno imika ka baxay jabhadii cid allo cid kastoo ku tala jirtayna wax ay samayso, war markaad wax sheeganayso si wanaagsan ee suuban u sheego. Ilaaha nabadda iyo barwaaqada ay nasiibaa mahad leh, ilaaha quruubteena soo jeediyaybaa mahad leh, ilaaha dhibta dhexdeena ka ilaaliyabaa mahad leh. Labaadka waxaan u mahadnaqaynaa odayaashii xilkaska ahaa ee dowladdii calootay iyo inamadii calooday kala dhex gashay ee aan dhexdooda waxba ka dhicin, ee ku dadaalay inay maanta halkaa ay soo gaarsiiyeen inay keenaan. Odayaashaana aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay aada iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen iyo sida runtii wafdi ahaan annagoo maanta 54 casho maanta joogno wadeen xaggiinan sida wanaagsan hawluhu ay u socdaan iyo sida wanaagsan ay hadii allayaa u dhammaan doonaan rajo weyn aanu ka qabno. Maanta ragga halkan fadhiya waxaan u sheegayaa cid kastaba Soomaaliland waxaa la yidhaahdaa laynagu xantaa wuxuunbayse sabtaa waa Soomaaliland sasabaadin bay ku jirtaa cidinbayse sabaysaa maaha Soomaaliland wada hadalkay ku caano maasha maaha sasabaad waa wada hadalka iyo geedka aynu fadhino iyo barxadda quruxda badan aynu fadhino ayaa ku caano maasha. Nabadda ayaa ka kowa in odayaashii iyo waayeelkii dhiilaysnana maanta farxad iyo arrinkoodii la aqbalay iyo odaynimadoodii la maqlay ay halkan ku fadhiyaan. Xukuumaddana xilkii guud ee nabadda ka saaraa oo Ilaahay suurtageliyey inamadii halkaa u baxay wax kastaba ha ka cadhoodeene iyaguna ay go'aansadeen oo aanay ku kala hadhin inay dalkooda iyo dadkooda iyo dowladooda u soo noqdaan.
وإلهي وحلقو مهد عليوي وانا وحلقو فرحوي وانا وحي دقنو لأيذا هاي سومالي لان خنتي هل كان مانتا وحي الله مهدنك إيا شكرنك أولاهي ومهد علمينو إيا انتي كشغيصي وغياشو أي كوكيهين إيا نمالك أقبلي إيا حكومة دواعي خنتي إسكا كاشرين أبين وقو مهد علمينو سلام مركي لما غواهد دي تدد كواسسا ما أنت هديسس كين بدليه تذكر وأن نبتجليه هدان نبتجليين نبتجليه شرين بذا آدم جسلع بكل اليوم شمال الآن وحيقوك على هر مرسان تهاي سيدا نبتجليه ده يدوك على تعبك عشان تا إسكولنا ده وحيقوك على وناكسي هني يشام عده ده سيدا محامك ولا هداي نبتجليه ده أيوك على وكلا هرمر سنتين معاونته وحا اي وكلا تقيسا سيدي وكلا هرمر سنتين ركاو حين نسامينا ان دانتو وحا الشاي قولي كتشرتا دانتو وحا قولي اي كتشرتا بنا ادمي قدقاليه سنة اي كتشرتا ادمها النرشي سنة اي كتشرتا محانكو راه دايوان نبت قليو حد سيدي ديغان كماركي هران ونمينا ونرشا اغي تحقلين تاقوم مدن بعنو سينا ان أنا كنت ديار بانو نخيو أرنتا وان كشقينا إنا إنا بدقلي دي حندان نقال شقينا إنا هورو مارك خلقان نمارينا إنا ريالي سيسي أساسي سوي الدين مارك أنا كنت عايد وانو كشقينا إنا وانو قادنا إنا وانو سوهر قلينا إنا وانو كنت لقلينا إنا إنا نخوشا دقانك أنو وحكسو قبانو محمود عبد البرّي ستار تي في علفوين.